horta waxaa hawl aan ka wadnay aan hore u sii shaacinay oo ah ballaarinta iyo nadiifinta wadada weyn ee magaalada dhexmarta wadadaasoo lagu sameynayo dib u dayactir iyo hagaajin lacagteediina hore loo bixiyey oo lagu wareejiyey shirkadda TTN oo ah shirkad awal inoo dhistay laamiyo badan in ay maaragtay laamigaana laga dhigo laami aada u wanaagsan oo tayadiisuna sarreyso dayacii awal gaarayna laga hagaajiyo annaguna waxaan ku talagalnay inay waddadu ballaarato oo waddada biyo mareenkeeda iyo meesha dadku marayo iyo intaasoo dhan marka waxaan hadda ku wadnay nadiifin ducaha waxyaabihii laga dhistay oo ahaa jardiinooyin oo ahaa sandaqado oo waxyaabo kale laga taagtaagay waxaanu rabnaa insha allahu tacaala waddada inay noqoto waddo waasaca meel qofku maro meel biyuhu maraan iyo meel gaadiidku maro ay noqoto waxaan ku codsanaynaa dadka bulshada garoowe gaar ahaan dadka deggan waddada dhinacyadeeda inay nagala shaqeeyaan sidii hawshaasi ay ku miro dhali lahayd haddii rabiidmo waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inay noqoto waddada ugu wanaagsan ee garoowe ku taalla uguna cimriga dheer awalna waxaynu soo intifaacsanay 30 sano haddana waxaan isleeyahay haddaynu hawshaa ka qabanno 30 sano kadib iyo ka badanba insha allah dib baynu usii intifaacsan doonaa wadada yaa idinka taageeray idinkaka dowlad hoose ahaan imise kilomitrise wey waddadaani waa 2 kilomitir iyo bar 2 kilomitir iyo 400 waxay ka bilaabanaysaa barxadda waxay ku dhammaanaysaa buundada waddada tan ma aha waxyaabaha hay-aduhu ay bixiyaan ma aha waa dadweynaha garoowe degan ayaa ah dadka deeqdaa bixiyey waa lacag ka badan lacagta JBLG-ga iyo mashaariicda JBLG-ga ay ku bixiso garoowe 250,000 oo dollar ayaa hadda lagu maalgelinayaa 250,000 oo dollarna waa lacag laga ururiyey dadweynaha magaalada garoowe weliba si sahlan oo iyagu ayaan dareemayn waxna tartay ah oo ah $1 oo lagu daro biyaha iyo $1 oo lagu daray korontada oo ay bixinayeen muddo ayaa lacagtaasi ururtay markay ururtayna waxaa baahidooda ugu muhiimsanay ay tahay in lagu qabto waxaa loo aqoonsaday inay tahay waddada bartanka magaalada ah insha allahu tacaala iyadaynu ku dhammaystiraynaa markaynu iyada ku dhammaystirnana mar labaadkana waxaan ku bilaabanaynaa waddada 30-ka oo iyadana dayac badani ka muuqdo insha allahu tacaala iyadana dib u hagaajin baynu ku samaynaynaa waxaa inoo ballanay inaynu gacmaha isqabsanno dalka wax ku bixinno annagana waxaan ballan qaadaynaa waxaad bixisaan inaad maaragtay aan dayac ka ilaalinno waxaa hadba ugu muhiimsan ee aad tabanaysaan aan ku qabanno